하나 그만 더 서발해. 하나 그만 더 서발해. boqolaal ka tirsan ciidanka komandoosta gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne waxaana soo dhaweyn ballaaran u sameeyay saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ka howlgala gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Kaptan Maxamed Xirsi taliyaha ururka 8aad guutada 18aad ee ciidanka komandoosta gorgor ayaa sheegay in ay ka sifeyn doonaan gobolka Hiiraan maleeshiyada Al-Shabaab kuwaas oo degay wadooyinka muhiimka ah ee isku xira degmooyinka gobolka. Ilaahay baa mahadle na keenay deegaankeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed aan u imaanay. Waxaan rabaa dabcan waxaan umaleynaa ummada Soomaaliyeed gorgor way taqaanay. Gorgor bulshada ka imaaday, bulshadeena u imaaday. Waxaan u imaaday waxay tahay gorgor inay ummada Soomaaliyeed cadawga iyo maaragtay dadka dhibaateysan ee dhibaateeya cadawga Al-Shabaab inay ka dulqaato. Dabcan sidaad u taqaaniin baad ogtihiin gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadawga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. Dhulkaani waa dhul Soomaaliyeed, cadawgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Dabcan annaga gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay, waan u samaysannahay inaan cadawga Soomaaliyeed argagixisada iyo Al-Qaacidada iyo Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifino oo aan ka sifeyno oo ummada Soomaaliyeed culayskooda aan ka dulqaadno. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar ayaa kaga mahadceliyay dowladda Soomaaliya ciidankay u soo dirtay Beledweyne waxaana uu sheegay inay wax badan iska bedeli doonaan howlgalladii ballaarnaa ee ka socda gobolka Hiiraan. Waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaadaan dilaynahay Hirshabeelle kusoo dhawaadaan dilaynahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan kusoo dhawaadaan dilaynahay, caasimadiisa Beledweyne kusoo dhawaadaan dilaynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyay inay tihiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray inay tihiinaan ognahay. Waa idiiga mahadcelinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idin leeynahay kiinii dhintana Ilaahay janna ha geeyo, kiinii noolna Ilaahay sharaf adduunka ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhawaadaan idin leeynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen oo cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen iyadoo gacanta ka baxday cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka Beledweyne.